gobiyo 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 nasab nasab ay salay gayan sab ay salay dadkooyo wada hagal aho horan ay suguur sanjiree dadkooyo wada hagal aho horan ay suguur sanjiree gabkiyaros koodi koodi gabkiyaros koodi wey angkiyaros koodi koodi gabkiyaros koodi wey hambaliyo fadama siciid iyo abdullahi maxamed abdullahi farmaajo wiilkii u dhalay madaxweynaha soomaaliya farmaajo ayaa ku aqal galay magaalada dooxa ee dalka qadar waxaan halkan idin kula wadaagi doonaa muuqaalada arooskaasi oo ah midkii qarniga waxa ka qayb galay siyaasiyiin sarsare oo ay ka mid yihiin wasiiradii hore ee dalka ra'iisul wasaarayaasha hore ee dalka culimaadiin caan ah oo uu ka mid yahay sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi iyo sidoo oo kale markaasi dad magac maamuus iyo mansab kula guud ahaanba ummadda soomaaliyeed arooskan ayaa ka dhacay magaalada dooxa ee dalkaasi qadar waxaana dadkii ka soo qayb galay ee madaxweyne farmaajo ugu hambalyeeyeen iyo wiilkiisa in ilaahay ubad khayr qaba uu kala siiyo labadan markaasi ubad ee markaasi ku aqal galay dalkan qadar gaar ahaan magaalada dooxa arooskan ayaa waxaa ka soo qayb galay soomaali kala duwan oo ka timid daafaha dunida iyadoo oo la arkayay sawirka madaxweyne farmaajo oo aad u faraxsan iyo sidoo oo kale markaasi haweeneyda uu la aqal galay wiilkiisu oo ah gabar aad u qurux badan oo iyaduna markaasi arooskeeda si weyn loo soo camiray madaxweynihii hore ee sagaalaad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa isaguna goobjoog ah arooska iyada oo markaasina goobtan markaasi aan loo kala harin oo uu ahaa habeenkani habeen caalami ah oo la wada sugayey haddaba dhammaantiin muuqaalkan si laygareya dhammaantiinna laygla dhaca saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan kuna soo biira bogana youtube-ka si halkan aad ugala socotaan xoogaa maalinlaha aynu ku baahino aad ay aad u mahadsantihiin meherka arooska oo ahaa midkii qarniga ayaa dhacay saacado ka hor inta xafladda arooska aana markaasi la shaacin iyadoo kale markaasina aysan ka dhicin goobtan ama hotelkan ku yaalla magaalada dooxa ee dalkaasi qadar waxaana goobtan soo fariistay oo markaasi isku meheriyey wiilka madaxweyne farmaajo iyo sidoo oo kale faadumo siciida qaariga weyn ee soomaaliyeed sheekh cabdirashiid cali suufi oo dhowaan uu wiilkiisu ku geeriyooday magaalada dooxa ee dalkaasi qadar waxaana sheekhu markaasi uu yidhi waxay ahayd farxad weyn maantay inaan ka soo qayb galo mid ka mid a ubadkeeda oo ula jeedo ubadka uu dhalay madaxweyne farmaajo maadaama maalmo ka hor aan waayay wiilkaygii tanina waxay ii tahay farxad weyn oo aan la qaybsanayo markaasi qoyska madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wiilkiisa cabdullaahi maxamed cabdullaahi farmaajo sheekh cabdirasiid suufi ayaa markaasi wixii ka dambeeyeyna isku meheriyey goobtan oo ahayd habeenkii ka dambeysay markaasi meherka oo uu ka dhacay xafladda arooska iyadana waxaa lagu maamuusay guud ahaanba shacabka soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare cali maxamed geedi wasiirkii duulista hawada oomar iyo wasiiro kale oo caanka ah dalka soomaalida haddaba aynu wada daawano horan ay suguur sanjiree gabkiyaros koodi koodi gabkiyaros koodi wey gabkiyaros koodi koodi gabkiyaros koodi wey rabow guri waxaan naga shalay rabow guri oo guuya dayre rabow gadayo inama ubada gudoonsi rabow rabow gudee rabow gadayo inama ubada gudoonsi rabow rabow gudee rabow guri waxaan naga shalay rabow guri oo guuya dayre rabow gadayo inama ubada gudoonsi rabow rabow gudee rabow gadayo inama ubada gudoonsi rabow rabow gudee xishood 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 gabdi gabdi ilaha ilaala laga bixin jiraataye yesi baa kugehed fariiste yaqsi buu kugeeyey calaf yesi baa kugehed fariiste
يقصيب كوبي يا حلال أبقر كيو بقر دائد بقر دائد عوانا واقوري قلكينا بقر كيو بقر دائد بقر دائد عوانا واقوري قلكينا حشاد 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 قبلي قبلي لها إلا للا قبلي حنجراتا يسيبا كوبي هذا فريسكي يقصيب كوبي يا حلال يسيبا كوبي هذا فريشي يقصبوك بهي يا عرب أبقر كيو بقر دائد بقر دائد عوانا واقوري قلكينا بقر كيو بقر دائد بقر دائد عوانا واقوري قلكينا ربو قوري وعن نقاشنا ربو قولي يوقو يديري ربو قديو إنما وبدا ودون سي ربو ربو قدين ربو قديو إنما وبدا ودون سي ربو ربو قدين ربو قري وعن نقاشرين ربو قولي يوقو يديرين ربو قديو إنما وبدا ودون سي ربو ربو قدين ربو قديو إنما وبدا ودون سي ربو ربو قدين هدب سياسيين سر أدرال كششي عمر كاسي حلالكا يايا كغيب قلي وكمي ديه حلبان فارح معلين دوارا وحانا سيدو كلاان كم غرين وروش كان كسو غيب قلي لتليه أمني غرين كي سوماليا سيدو سكلا سونو غدي تليه يدا سردون كغرين كي سوماليا يدا النسا فهد ياسين حاجي داير يدو اللي أركي إن فهد ياسين وكفر حسنا أروسكن مركاسينا وغيب كأها كان سو غيب قلي أروسكن إيا قوبتا ومركاسي وكدا عيو إسكو سوود الدوبة هبين كان أيا أها مددكا سوماليات أي أيا هيد هبين فرحالي ما داما ومركاسي أروس يويل كأولالي أبي هوري إغرين كسوماليات سيدو أكلنا سو نقضي مدعويني دالكن هي سقالات جمهورية فيدرال كاهي سوماليا مدنا محمد عبد الله محمد فرماجو iyadu ay halkan ka muuqato sida qof kasta oo Soomaaliyeed ama bak kasta oo Soomaaliyeed ay u jeclaan lahayd markaasii in markaasii dadkan iyo dalkanba oo sidan kala u nabadbo sidoo kalena ubadkan looga farxiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayay waxay u taabeen kala oo aan caadi ahayn isaga iyo ubadkiisaba iyadoo hambalyo kala duwan looga soo diray guud ahaan badafaha caalamka idinkuna dhamaantii aan ka wada qayb qaadano hambalyadan iyo dhalash iyo guurkan loo diriyo madaxweynihii hore ee sagaalad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya madana maxamed abdullahi farmaajo oo dalkan u soo shaqeeyay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba waxa ay tabayaan madaxweynaha farmaajo xilligiisi hoggaamiyeed ee dalkana soo hoggaaminayay ahayd xilli markaasii aad shacabka Soomaaliyeed ay ugu wada riyaaqeen 5 sanadood ee uu xukumeeyay